qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Burma oo muddooyinkii ugu dambeeyay si iska wax u qabsaha ugu hawlanaa sidii gurmad bani aadanimo loogu geysan lahaa dadka ku nool magaalada Beledweyne oo uu sameeyay fatahaad uu sameeyay webiga Shabeelle. Haddaba maanta culimada iyo dhalinyarada ku nool magaalada Burma isla gudaha magaalada ka bilaabeen deeq wax loogu tarayo dadkaas uu sameeyay fatahaadda Shabeelle, iyagoo isla mar ahaantaasina dadweynaha ku nool magaalada Burma ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii wax loogu tari lahaa dadkaasi. Waa dhalinyaradii magaalada Burma ee gobolka Awdal oo maanta ugu talagalay in ay mucaawamo ka geystaan walaalaha Beledweyne ee fatahaadda webiga Shabeelle uu ku dhuftay. Runtii intii karaankayaga ah dhalinyarada Burma oo isxil qaamtay iyo weliba culimada Burma wuxuu socon doonaa iyadoo maanta si rasmiya noogu bilaabay ilaa xalay aan maraynay jaamacadaha iyo goobaha kala duwan ee bulshada ay ku kulanto. Maantana runtii waxyaabo badan ay noo qabsoomeen. Waa sii wadi doonaa ilaa Isniinta insha allah hadduu Ilaahay dhaahdo. Reer Burma waxaan ugu baaqaynaa inay qaybtooda ka qaataan inay walaalahooga Beledweyne ee guryahoodii iyo goobahoogii ganacsiga ka barakacay ee runtii bannaanka ka istaagay gurigii iyo hoygii qof kastaba u deganaa. Marka berika maalin baa laga yaabaa in adigana kugu dhici karta sidaasi. Marka u gurmo walaalkaa waxaad haysid ee karaankaaga ah, kaga soo qayb qaado nambarka hoosta ku qoran, wixii aad awoodda ku soo dir, wixii kalena waxaad ku soo hagaajin kartaa dhalinyaradani mutadawiciinta ah. Reer Burma waa markiin. Reer Burma waan uga mahadcelinaa sida fiican ay saaka noola shaqeeyeen. Insha allah waxaan rajayn doonaa ilaa Isniintana sidaasi ka wacan inay noola sii shaqeeyaan. Waxa aan aad u bogaadinayaa bulshadu si dareenka quruxda badan leh ay ku soo dhaweynayeen inay kala qayb qaataan walaalahooga tabaaleysan ee ku waxyeeloobay fatahaadihii webiga Shabeelle. Insha allah waxaan rabaa inaan sidaa aan uga sii wadno hawsha halkaasi. Dhalinyarta madaalayaasha iyagu istiray ee culimada xoogga u ahna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allahu biqalbin saliim, ayay nin walba ugu dhacaysaa xisaab. Dhalinyaradan horta in ka muuqato iskugu jirta dhalinyarka kala socota jaamacadaha magaalada, ururada maxalliga iyo jamciyadaha ka shaqeeya arrimaha khayriga, waxay dhammaantood halkan u taagan yihiin oo ka shaqeynayaan barnaamijka gargaar walaal oo ah barnaamij lagu taageerayo laguna caawinayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ee Beledweyne iyo hareeraheeda. Waa barnaamij lagu muujinayo taageero walaalnimo oo loo muujinayo dadka Soomaaliyeed ee halkaa dhibaatadu kasoo gaadhay. Waxaan isku xilqaanay annaga iyo dhammaan dhalinyarada ku sugan magaalada Burma inay ka qayb qaataan kacalni wax ka geystaan gurmadka loo fidinayo walaalnimada reer Beledweyne. Insha allah waxaan rajayn doonaa inaad ka wada qayb qaadan doontaan, dhib kala qaybsan doontaan. Yashiddu bacdahu bacdan buu leeyahay nabigu sallallahu calayhi wasallam, qadba barka kale ayuu dhisayaa oo adkaynaya. Marka walaalahaasi khayr allah siiyo, muslimku waa ka isku naxariista. irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa, war dhulka iskaga naxariista, samada alla idinka naxariista. wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacad. Walaalaha hadalka dhammeeyey aad iyo aad baa looga soo hadlay. Waxa weeye waxaanu halkan uga mahadcelinayaa waa mahadnaq. Waxaan usoo jeedinayo dhammaan dhalinyarada ka qayb qaadatay nooca kasto yihiin oo kala duwan, jaamacadaha maaragtayna warbaahinta ururada bulshada u dhaqdhaqaaqa. Waxa kaloo si gaar ah ugu mahadnaqaynaa culimada gobolka Awdal oo fadlan waxaad awoodo ugu dir nambarkan eber 6361177777. Waxaad maanta bixisato britolaadu ku Cumar Maxamed Cumar, Telefishanka Horyaal, magaalada Burma.